dad cilmiyeed ku saabsan arrimaha federaaleynta ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, sida warbixinta warkan uu ku soo diray wariyahayaga Shafiic Cismaan. Haddaysan ku jirin Soomaaliland oo aynu ku jirin dastuurkii noqon maayo, valid noqon maayo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa magaalada Kampala kaga qayb galay dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa hannaanka daadejinta nidaamka federaalka iyo marxaladihii amniga oo ay soo qaban qaabisay madasha Kasmaal. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda qaybtood ayaa xaadiray dood cilmiyeedkan, iyadoo uu Xildhibaanku si faahfaahsan u qeexay micnaha nidaamka federaalka. Waxa uu sidoo kale qeexay awoodaha madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, isagoo sidoo kale ka hadlay dhammaystir la'aanta dastuurka Soomaaliya. Habeennimo afar saac habeennimo ayaa waxaa lagu gaaray xildhibaanada Muqdisho, iyadoo nal looga dhigay qaamo la safray oo nalalka loo daaray si haddii dix saac habeennimo la gaaro Soomaaliya ku noqon lahay transition bay noqon lahayd. Waxaynu baalibaalinaa Soomaaliya oo waxay noqon lahayd in haddana toban sano dambe la soo jeedaso Soomaaliya berigaasi ka qaadatay system federalism la yiraahdo. Sistam federalismka markiisii hore loo shaqaynayay dog meelo badansotigi ee dadka shengarowan iyo garowtuun iyo garowtigi waxay ahaayeen wixii laga shaqaynayay dastuurka la shaqaynayay. Saasaan Soomaaliya ku qaadatay sistamkaas federaalka u qaadatay. Waxaa keliya dowladda dhexe maamulaysa oo dowladda federaalka maamulaysa waxyaabaha sida currency oo kaleeto, lacagaha oo kaleeto, iyo waxyaabaha immigrationka oo kaleeto, iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha noocaas ah shanqadu waxay ku taala dastuur ku taala inta ay dowladda federaalka ah ay ku leedahay. Laakiin state walbaaba isagaa u madax bannaan wuxuu leeyahay ciidankiisa oo loo yaqaano taraawishta loo yaqaan, wuxuu leeyahay maxkamadihiisu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiiradiisa iyo maxaa la yidhaahdaa department-yadiisa kaleeto leeyahay. Everything u madax banaanyahay. Dowladda dhexe bay kontrolaysaa, dakhli bay ku leedahay, canshuuraha kontrolshaa, dakhliga waxa soo galay u qaybinaysaa, state-ka u qaybinaysaa markii lagu heshiiyo. Caqabada ugu weyn oo hortaagan dastuurka Soomaaliya, dastuurku wuxuu dastuur noqon karaa oo qabiyo ka bixi karaa markii referendum la geliyo oo shacabku codeeyo. In shacabku codeeyaan waxaa hortaagan. Lama hayo wax la yiraahdo Soomaaliland. Soomaaliyana ma ogolayn tiraa Soomaaliland waa naga tagtay. Haddaysan ku jirin Soomaaliland oo aynu ku jirin dastuurkii noqon maayo, valid noqon maayo. Mar walba wuxuu ku jiraya ku meel gaar kasaa la joogaayo. Laakiin asagoo ku meel gaar ah waxaan rajaynaynaa afartan sano in wax badan laga bedelo haddii la yiraahdo. Intii ay doodu socotay ayay qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay dood cilmiyeedka waxa ay Xildhibaan Cabdisamed hor dhigeen su'aalo ku qotoma nidaamka federaalka Soomaaliya. Ciidamada Soomaalida ee jooga mar keliya maanu arag ciidankii oo dagaal qaaday oo hal isbuuc dagaal jiray. Waxaan jirinaa cadnimo xagga ciidamada ah, waxaan jirin duleysyo xagga dowladaha ciidamadu ku joogaan nooga imaanaya maadaama safka walba ama bir walba intaas milyan lacag ay yiri ay qaadanayaan ciidamadooda ama soo iyagoo ama shaqaa sameeya. 2012kii Soomaaliya waxaa joogay ciidan tirsigood gaaraya 2500 oo ciidamo jirin. Waxaa loogu talagalay in every year 5,000 laga jaro oo 5,000 oo Soomaaliya dhisho. Maantana waxay marayaan 24,000 iyo 700 bay marayaan oo koreyso. Macnaheedu waxa weeye waxaa la yidhaahdaa ayuu xadgudub ciidamada walaalaha loo soo dumaday mararka qaarkood waxaad moodaa in waqti dheer ay waqtiyaa lagu qaadan lahaa ay waqti dheer ka qaadato. Waana maxaa la yidhaahdaa maantii culays su'aal ka ah maadaama Soomaalidu ay qabyaaladda aad ugu dheerayso ma la dhihi karaa federalismka qabyaaladii uu sii xoojina sababtoo ah federalismka rison baa keenay in risonadii keenay waxaa ku wariyay dhibaatooyin galay dhibaatooyinkiina lama xalin. Marka federalismka maadaama xaq loo arkay ma la dhihi karaa inuu asina dhibaato uu dhalinayo uu adkeynayo qabyaaladii. Qabyaaladda sistamkeedana ku samaysan oo waxa la yidhaahda 4.5 inta ku jirto qabyaaladda baa ku jira oo waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu isticmaalayaa qaybo state
استعمالهم يهدنا فور بوين قبل استعمالهم قبل استعمالهم إلا قبل كلاوت بنا قليس كان سوى جرهن قدومية كحيان كمضاشة كسمال علي توريره يقدومية مضاشة كسمال شافيع النقال وقبقبذي حضلي أياسي فيي وجيت كمضاشة كسمال يقو تابتي مهمة دو موضوع فدرال كأولي يهي وجيدوين كمضاشة كسمال مضاشة كسمال وحي أسع صوتا وحي تاوكول ريكسنتين ومضال الله طلق يريني إسعاكان لذلك مضاها لأه يشعب كود ملك استي جوان أسلطان حروتي دوغوي لما قلنا يوالان كبار أسلطوتا كيوان ويجيت كبوين نو هاوية دان يالو أبرطي يو نوك استي إيهيم با إيه مدهة دو دهالك أبوتي مع دهولوه دسوق مبغا سكوين مالينا استوسينو إنه كليفا إدستان إنه إسعاكان إنه شاكستان إنه إيكو ده الله دولي نمدي إنه وانك أول نغا فايدو أنا غا نعرف فايدنو كارهان مغا نشكو ترانيس تفتحي وكفر نسيكو مدمدي هاي بوكس إرياس قدشو هاي وطبطو قدر بيادة سلو بلاري فهم كودا وارا فارا قيوم أدام إيه أحنا مهمو أهم نقويا حد السوماليا أي تردو يشعر سلاك هو طبطو فدراليس تفتحي ودي سعيسها يا لحيط حلقة قرمي يا لحيط وسيرتي عبر كندباك الوريجيني شافيع عثمان علي سومالي كيبل تي في كمبالا